markaadan waxa weeyaan annagoo waxaana lagu sameeyey ma cadhaysni. Iminka muuse bixiso madaxweyne maaha iyo maxamed kaahin iyo de albaabadooda ma tago layga ma furo. Haddana waan taageersan oo xilbigayana waa qaranki bay mas-uul yihiin. Waxay anaga i saameeya inaan ummadda waxeeda u burburiyo ama aan ku dhaliilo de isma qabato. Marka waxaan dadkeennu ha u koro oo ha kala saaro waxa personalka ah iyo waxa nationalka ah. Hadda barbarkayga waxaa fadhiya siyaasi Cabdilaahi Cabdixaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan, taariikhda astaanta qaranka Soomaaliland oo ahaa shaqsigii isagu gacantiisa ku alaaburay astaanta qaranka ee maanta Soomaaliland ay isticmaasho ama ay adeegsato, balqaabkay ku timid iyo astaanta hadda la isticmaalo inay iyadii tahay iyo waxyaabihii ku dhaliyey halaaburnimadeeda. Astaanta ama national emblemka ama rubsan wadanka waxa la yidhaahdo astaanta uqsamada qaranka ayaadii weydiisay. Runtii fikraddeeda ilaah aanu igu waafajiyey waqtigaan sameeyna waxay ahayd waxaana fikradda igu dhalatay 1979 ah ilaa covid-19 waa 12 sano igu dhawaanaysa. Markaasaan soo bandhigay layidhi dalka magaca loo bixiyay maxaynu bixiyay markaa isku lahay laba magac waa keenay Republic of Somaliland iyo Republic of Somali Puntland labada. Republic of Somaliland waxaan u soo qaatay waxaynu nahay dalkii geeska Afrikada madow ama Afrika oo dhanba dalkii saddexaad ee political maamiyeysa Somaliland bay ahayd. Waxaan igu horreeyay Masar iyo South Africa. Inta kale Somaliland inta kale way isu madowdi dalkii saddexaad ee maamiyeysana political maamkaynu ku jiraa British Protectorate Somaliya Protectorate idoo marriba lagu bedelay aqoonsiga inay sahlaysaado de dhowr iyo soddon dal baynu aqoonsi 6 iyo 7 dal iyo UN waa dalkana la leeyahay kaa magacaasaasan u qaatay. Somali Puntland waxaan u qaatay ardal bunti baa la yihi dalkii udugiye ilaahiyad meel kasta wax lagu caabudo beeyadeena lagu shido iyo fooxeena de waa wadankii taariikhiga ilaa faraaciintii ilaa markaa de waa magacii qadiimigaa kaasna codka mar 14 baa la keenay Cabdiraxmaan Maxamed Cali Allah naxariistay Saahil State buu keenay Yuus Jaambur Ali Lurich Road intaa Allah naxariistay wuxuu keenay Maakhil State nin kale oo dhan la yiraa isna Shangaroon State aduu laba markii la qaaday magaca 14 magaca labadii aan keenay baa 1 iyo 2 isu galay oo waxa wanka gashay Republic of Somaliland 2-gana Puntland de Puntland markii dambe waa qoladan markaa sheegatay ee qaatay magacii markaa astaanta sidaas aan ku sameeyey awal markii dambena halkii ahayd unuuni urur mugyana baa dowlad mabda' iyo maamban dowlad ku bedelay dowlad mabda' iyo maamuus loo murtidaydu tahay meelmarin wanaag ayaan maamulo geeskii murgaan maaraynaynaa milge iyo samaan u maleegaynaa magaceeda iyo muuqaal astaan aan mahadiyo mar aan muujiyo waa la mahadiyo mar horaa la yidhi Soomaaliland muqaalasta waa meela magac ilaah lagu muujiyo bismillaahi raxmaani raxiim allahu akbar ugu jiro waa meela magac ilaah lagu muujiyo geed midhadaha iyo labada caleemood ku wareegsan miisaan xaq iyo mudantii salaan baas madiixayo muujinaya nabad meel wada jiro intaasoo goobo ku wada jira oo meel wada jiraa lagu muujiyey macnahooda garo mudaniye marwiyo dhalin mawnid iyo maatida caruur idinkula midnimo idinkula midnimo muxubiya ka gaal isu muujiyay madfac ololiyo dabay soo marto madfac ololiyo dabay soo martay maskax garashal iyo maan wada jiraa madal loo dhan yahay maskax garashal oo fikiraysa iyo maan wada jira iyo sogol ayaa madal loo dhan yahay milga lagu dhisay waa madasho ashkii burcu madal loo dhan yahay milga lagu dhisay madaxweyne la doortay dad la miidhayo idinkoo midana mayalka u qabto meel wada maray waa heesta qaranka baagi markii hore la yiri way noqonaysaa laga qaato way bal siyaasada marka siyaasay fikradda ku tiin hanaaq markii hore aan dawladdii siyaasada qawadsanayn markii dambe taariikhda ay soo maray iyo burburkii madfici wala wadigil walaaleeyay marka miisaanku astaamaan ku yaala caleentu waxa weeye waa disuura ramal waa diinta la istaamaan waa magaca Alle iyo weynintii Alle Allahu Akbar waa weynintii Alle bismillaahir rahmaanir rahiim waa magaca Alle labadan caleemood waa nabaadkii noloshii wax kastoo
لين يصير عبال ونور يدوك معهم كله إسكاشو وإسكاش ربنا السلام وإسكاش جي لما قف إلا أدوك لإسكاشني وحلو وضغ سنين شيمبركو ودفاعي ينبض بس وديها يوم مجنع ينبض وبس وقلايت وبورك شيمبرا وحوي ودفاعي اسمع يوتاقي ميزانكو وعدالتي مركا ايك وحان صورهدو ماسو الاسكيمية لا مدو لحبو كتاقين هل كان لبضع عليه موضا يريد قنتو ده وبحباكو يا اللي ليح جيسنا لح ليح لين عليه وقوم يرى بولك وانا ملوك صور لشان منك منبع بسوان لقول بولك منكو هل كسو بحيو مركو منكو لعوه وحا كسو بحر نبيل جيت كما نبيل با كسو بحر نبيسا سينية لشا انيها سينير با كسو بحر وهل كسو عبر ماوه مركز سومالنا وحا كسو عبر نطي وبحا الليح دا جيسني والليح دي دقمو سومالنا كاكوبنايد جيس كاكيرتي بريتش مرتك تريد سومالنا الليح دا دقم هرقيز دا برعو بورمة يسيل عويس كو دقمها لاسعانوت يعير قابو الليح دا الاستريبه الليح دي دقمين جريس كتجي ايه كدالاتي سومالنا وبحي كسو بحي يمليه دي وبحا يعني قنتكو يلاواكا استانتا مركا اللي مبسطو دورو ايو سمستي أنا أقول لك سمعيني أحب اللي يجي مو يدين حتى أقول لك سمعينه سمعيي وأن كواهي حكومة دي دل كتيري إن لأي غورو إساقا سمعيه معموز تي أنقولها شرف ما دي حصوص ما أقول لك لابا حقوقات بعد ليه مور الرئيس إيه إن كنا مك الرئيس مور الرئيس وحويان مور الوحوي وحي نيد لسا إن بلد وسيو إن تاريخ منهج بوقت الغورو إن أمارة دي ده وحي المتسلسل موتيو إيا هدينا غالو حال وحلو أدنا أدعو لعيد حقوق كلها قف كل يسمي دي دخل مركا وحويان أرو ما قاعد ما والله يقول لك على بدي ما عشان يقصي عبد الرحمن أحمد على وجوه يدو دي عطك يوم ما يصير وحنا نسكت دينا ورادي إن ردلك وضو العرتي بده حويناتي ودومياتي وحد عامي سنتي وحد مد دور سوا كان الله بقى مديال أمة حبنا أنا وودي عديد وتجوع وحوضنا ويسو الدولت فضل على الضانو هديك أمة ضو حيقول على وحوضوا على رتي أوفل لا بد اسمه جليان تكرهي وهي والجديد يا مركب تستوي تاجنات أول تلاقيش وحاول تمد وحكل حي عقال إسناس ديوكل دجال قصة وسير به وديد ونسكون عليه عدمو جلي ده مسير يمد حوينيسي أضاق عادي بالكور وكتجي إسناس الحكيم جاي ده بدله 17 مي 18 مي بقى لغو بدلي لحي لا تكتشون واحد لغو بدلي 18 مي أستانتي غران كلمة بدلي يدو هل ينيرو بسو سميان كسو عدنا دولي وروا ماندق قولي باد ديدي بارباكي وروا ماندق ساسي قو بدباد عالكي وروا لا بدلي وحول بوا لا بدلي مركا واحد ويان وقت كيسي راي وانو باندق يحوس موسى بيحان بي وعلو حان وردني كان مقع سوسار ديگرة توحي زوحس ونودي موجي سيراها هو يقدر ميلبو يسكدي لكن هذه لا ينوجي لي أنا وده ماشان صوبه أنا كلك سيني